Wararka ka yimaraya magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in qarax uu haleelay ciidamada Kenya oo maraya inta u dhaxaysa magaalooyinka Mandera iyo Beled Hawo. Qaraxyadaasi oo ahaa laba qarax oo waaweyn oo la sheegay in loo adeegsaday miinada nooca dhulka lagu aaso iyadoo halkaas uu khasaare ka dhashay, balse ma cadaynta uu gaarsiisan yahay khasaarahaasi maadaama aanay ciidamada dowladda dalka Kenya. Dad goob joogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ciidamada amniga ee dalka Kenya ay tageen goobtii uu qaraxyadaasi ka dhaceen, howlgallana ay ka sameeyeen. Ma jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay mas'uuliyadda qaraxyadaasi ciidanka dalka Kenya lagula eegtay inta u dhaxaysa magaalooyinka Mandera iyo Beled Hawo.